madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegto uu ku sameeyay xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirada uu madaxweyne Biixi xilka ka qaaday ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Biixi xilkii ka qaaday safiirkii Soomaaliland u fadhiyay dalka Itoobiya Axmed Xasan Cigaal Sahal, halka uu madaxweynuhu buuxiyay jagada wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Mas-uuliyiinta uu madaxweyne Biixi xilka u magacaabay ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin Cumar Cali Cabdillaahi Badey oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, halka wasiir ku xigeenka arrimaha gudahana loo magacaabay inuu noqdo Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax. Salaan Axmed Xasan Kayd Cabdilla ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray aanay ka muuqan xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii horumarinta caafimaadka, balse waxaa lagu aasteeyey wareegtadaasi mas-uul cusub oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.